kormeerka madaxweynaha dalku uu ku tagay goobo ay ku jirto xerada ciidamada General Gordon iyo wasaaradda gaashaandhigga halkaas oo madaxweynuhu kula kulmay hoggaanka ciidanka iyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee xoogga dalka. madaxweyne farmaajo oo la hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dawladda uu hogaamiyo ay waqti gelisay bixinta mushaaraadka ciidamada iyo dhaqaalaha kale ku baxaya. halkan marka waxaan idinku yimid maanta inaan iswareysano oo isxog wareysano annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiin inaan meel saarno oo ay kow ka ahayd mushaaraadka raashinka oo taxana ah oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaaraadkooda xuquuqdooda waqtigii loogu talagalay inay qaataan waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tidhahdeen annagana waa ka soo bixinaa inaan cadowga ummadda Soomaaliya ka dulqaadno. madaxweynaha ayaa muujiyay sida ugu kalsoon yahay awoodda ciidanka qalabka sida isagoo tilmaamay in tabaryarida al-shabaab ay ku soo koobantay qarxinta goobaha shacabka ay tahay mid ay ku doonayaan in shacabka ay uga fogeeyaan ciidamada taasoo xusay in shacabku ay ka doorbideen inay isbarbar taagaan ciidankooda. waxaa garaadaha u sidataan darajooyinka waxaad u sidataan inaad dalka ka xoreysaan khawaarijtan iyo cid kasta oo soo hunguriyeysa dalkeenna. taas weeye waxa dalkan aan uga xoreyn karno qolooyinka khawaarijta ah oo ummadeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna aan doonaynin oo maalin walbaba isku dayaaya waxa ka soo haray waxa weeye argagixisanimo yaa ka soo hartay inay miino iyo bambaano meel soo dhigaan oo la yiraahdo ciidamadii qalabka sida aaway maxaa ku dhacay maxay hawshooda u qabsan waayeen oo shacabka iyo idinka la iska kiil hor keeno. shacabka Soomaaliyeed waa idin garab taagan yihiin waa idin heelan yihiin diyaar ayay idin yihiin idinkuse ma difaaci kartaan caruurteena ma difaaci kartaan. maruu ka hadlayay madaxweynuhu dhibaatada Soomaaliya ka jirta ayuu sheegay inay isku koobnaan oo kaliya gudaha balse ay jirto mid dibadda ah taasoo ujeedadu ay tahay in dalkan iyo dadkiisu aanay ka faa'iideysan kheyraadka ku jira. Soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan mid dibadeed iyo mid guda labadaba waa haystaan. midka dibadda Soomaaliya inay istaagto lama rabo sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa maxaa yeelay meesha aan ku naalno nimcada aan haysanno noloma ogola. Ali Baasha Cabdullaahi warbaahinta qaranka madaxtooyada Soomaaliya.